waxaan u aragnaa waxaan sugeynay kan ximayno inaan ku farxnaa maayo waa qabyaaladeysti shan toddoba reerkiisaanu magacaabay waa ogna waana sugeynay kuwo kalena waa sugeynaa inuu reerkooda u magacaabo marka soomaalina waa iska beelo beel walba iyadaa iska eegaysa qofka la magacaabay marka dadkii waxa usoo wada baxay rag waxa weeye madaxweynaha isku beel yihiin macnaheeda maahan haddii isku beel yihiin madaxweynaha inay beesha hawiyo dhan ku wada qanacsan yihiin ama beesha hawiyo ay ku raacsan tahay isaga waxa u sameeyey waa waxa isaga sideedoo ninkan waa madaxweynaha waa nin koox ku xiran ama xisbi ku xiran haddii aan ka hadlo magacaabista uu sameeyey xasan sheekh maxamuud ee agaasimayaasha ah run ahaantii dee lama dhihi kara markaas waxay ku salaysan yihiin xeerkii soomaalinimo ama wadaninimo waxaa la dhihi karaa marka waxay ku salaysan yihiin xeer qabyaaladnimo baa la dhihi karaa khaasatan shantii agaasimo hadar magacaabay aniga waxay ila muuqataa aniga dee wax ku salaysan dowlad ku salaysan qabiil bay ila muuqataa haddii saa ay kusii socotana dee soomaaliya wax isku bedeli kadhaa inay noqoto xarun qabiil madaxweyne xasan sheekh maxamuud haddaan fikirkii ka dhibto waxaan umalaya xirarka uu magacaabayo waa dadku laga hadlayaa maanta kuraasta uu hadda magacaabayo dee horta xasan inuu ku cusub maaha waa ninkan wada garanno maxaa taas waa nambar kow marka anugu waxaan leeyahay xasan kolley qof shaqsi maanta la baranayo wuxuu yahay waa la yaqaanaa ciduu keenayana soomaaliya waa iska sii ogta waa wuxuu xaq u leeyahay waa dastuuriyan waa la doortay walow aysan dadku taageero ahayn haddana waa lagu khasban yahay marka madaxweynuhu dastuurka awoodu siinayo inuu cid magacaabo cidna xilka ka qaado walowba baadhigiisa hobatan laakiin xilal farabadan baahla waxaan leynay madaxweyne isku qaybi anugu duduubiye wax liqa diirata wax disha dadkeennan uma baahno bulsho daalan weeye dubihii gumaysiga damta uu inaga saarayey wardakharay nagu yaalla dhiid bay naga daayo wallaahi bulsho daalan baa nahay lama uun durduriyo nin walba madax uma doone dadka yaa hor iman kara war hadal deeqo odhan kara kasban kara rag iyo dumar oo xumaan ka daahira horta nin xumaan ka daahira waa kee anigu xumaan ka daahiraa rabaa yaa malabsi nin bartay anigu mayaan idhi ummadduna ka maagtay war nin walba waxaa ku deeqa mushaarkaada oo daacan noqo oo dadkaadiiyo dalkaada daacadnimo u hogaami